نوع حكومة نبضية نبل وغرين إن أنا دين كلا سوق يبقلا إذا مسوق بيا سلانا أنا دين كل سيدو مدحين محمد عبد الله فرماتو يرسل وفارها حكومة فدرالكا مدن حسن علي خيره واللي بيجو دبا سلام كلي الله بيجي دين صوت درايا لما يردون كالي موي أي أكثر كي جيتو وسند قرد الله بعد يشيرونها قرن يدلن يردا waxaan uga hambalyeynayaa wasiir Khadiija Maxamed Diiriye iyo wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga dowladta weyn ee ay ugu jiraan sidii ay u mideyn lahaayeen u dhiri gelin lahaayeen u wacyi gelin lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay joogaan waxa kaloo maad celinaya dhawaynta dhalinyarada ee soo qaban qaabisay shir weynaha maanta ay isugu nimid farxad weyn bay runtii noo tahay kal hore markii dhalinyarada la aasaasay shirweynihii koowaad aan qabsanay waan joogay waana dadaalkii wasiir Khadiija ay samaysay iyo shaqaalaha wasaaradda iyo wasiir xigeenka dhammaantood marka dhalinyarada iyo wasaaradda iyo xukuumadda guud ahaan aan gacmaha isqabsanno horumar weyn baynu gaari karnaa waxaan doonayaa in wax yar ka yidhaahdo mowduuca maanta ee ah dhalinyarada iyo ka qaybgalka siyaasadda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed maxay ugu fadhidaa bulshooyinka Soomaaliyeed waxay ogsoon tihiin in dhalinyarada 75% ay yihiin populationka shacbiyeenaha Soomaaliyeed taa macnaheedu waxay tahay Soomaaliya rajo fiican bay leedahay cududda ugu weyn iyo xoogga ugu weyn ee ay leedahay maadaama uu dhalinyaro yahay dhalinyaradu dhaqaalaha iyada kobcisa xoogga wax soo saar ee dalleeyahay ee uu ku faanaa waa dhalinyaro marka maadaama aqlabiyadda populationka dalkaasi uu dhalinyaro yahay dalkaasi rajo weyn buu leeyahay dunida wadamo badani waxay la halgamayaan in qoysaska lagu wacyigeliyo inay caruur dhalaan si xoog dhalinyaro dalkaasi u yeesho marka rajo weyn bay Soomaaliya leedahay doorar waaweyn oo badan oo shariif ah bay dhalinyaradu ka ciyaari kartaa horumarka dalkooda hadday tahay dhaqaalaha waa cududii dhaqaale iyo wax soo saar ee dalka horumarinta waa cududii horumarinta difaaca dalka cidda maalin kasta dalka u dhimanaysa ee u shahiidaysa ee nabadgelyada ka shaqaynaysa waa dhalinyarada isku xidhka bulshada isdhexgalka bulshada walaalowga bulshada kala guursiga intaasoo dhan waxaa hormuud oo isku xidha dhalinyaro weeye markaa dhalinyaroy cududdii dalkaa tihiin madaxdii dalka maantaa tihiin madaxdii berita ee dalkaa tihiin dalka idinkaa iskale madaxweyne Farmaajo markii la doontay waxa uu ballanqaad weyn u sameeyey dhalinyarada iyo inay muuqaal muhiima ka yeeshaan siyaasadda ra-iisul wasaare xasan cali khayre xukuumaddiisuna saasay ku shaqaynaysaa waxay ogtihiin golaha wasiirada qayb weyn oo muhiima inay dhalinyaradu ku leedahay aniga qudheeda aan ka mid ahay ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ka mid tahay marka golaha aqlabiyadiisu waa dhalinyaro ama dhalinyarada hadda ha ahaato ama dhalinyaro islaata ha ahaatee marka idinkaa iskale dalka iyo dowladda waxaanu markiiba ku dhaqaaqnay siyaasadda dhalinyarada ee qaranka iyo dhiirigelinta iyo gleelka dhalinyaro midaysan oo qaran waa waxyaabihii xukuumadda u qabsoomay wasaaraduna ay buddhiga u ahayd marka dhalinyaradu difaacii dalka iyadaa ugu muhiimsan la dagaalankii fikirka xaqjirnimada iyadaa ugu muhiimsan oo buddhigu ah horumarkii dalka iyo dhismihii waxa ugu muhiimsan dhalinyarada dalka weyn ee khayraadka leh ee xeebta dheer leh ee dhaqaalaha leh ee xoolihii iyo beerihii iyo webiyadii dhinac kasta ku dihin cidda u aayaysaa dhalinyare waa idinka 50 sano soo socda idinkaa iskale marka waa inaad u fikirtaan sideebaan dalkeenna u horumarinaa sideebaan isugu xidhnaanaa sideebaynu khayraadka ku duugan ee kalluunkii iyo beerihii iyo xoolihii iyo macdantii iyo batroolkii iyo dhinac walba hawadii dabayshii qoraxdii la uga faa'iideynaa uma jirta u ahaana wacyiga markaas mar walba aad isku dhiiri gelinaysaan waxa weeye rajo weyn oo fiican baa inoo muuqata mustaqbal wanaagsan baa inoo muuqda aynu kaa ka midho dhalinno annagu markii aanu dugsiyada hoose dhexe sare dhiganaynay duruufihii aan wax ku soo barnay Soomaaliya waaga dowladdu haba ahaato mid xooggan oo ku haysa waxbarashada iyo dhinac walba gacanta haddana marka maanta la barbar dhigo fursadaha jira iyo duruufaha waagaa jiray mar walba mid walba dhinacna faa'iida ay ka leedahay
dhinacna waxa jiray waxyaabo uu tabayo qofka ka maqan maanta haddii aynu nabadgelyada wax tar si weyn wax uga qabanno amni helno waayo amniga ayaa wax walba mustaac u ah noloshii mustaac u ah dhallinyaraduna ka shaqaysa sidii amni aynu yeeli lahayn ciidamada qaranka ula shaqayn lahayn nabadgelyo ugu noolaan lahayn horumarka aynu raadinayno iyo ka qaybgalka siyaasadeed halkaas ka dhalanaya waa ogtihiin maanta ilaa 76 xildhibaan ayaa dhallinyarada ah golaha shacabka soo maaha xildhibaan waxaan weydiinayay maka cabdifitaax taa macnaheedu waxay tahay ka qaybgalkii siyaasadeed ee dhallinyaradu meel fiican buu dalkii kaga jiraa golihii sharci dejinta xukuumaddii kaga jiraa gobolka banaadir iyo maamul goboleedyada kaga jiraa urur dhallinyaro oo qaran oo u dooda xuquuqda dhallinyarada oo miiska garaaca oo wasaaraddii wasiir khadiijo u yimaada xukuumaddii u yimaada madaxweynihii la kulma dhinac walba hal abuur sameeyo ra'yigooda ka midha dhaliyo oo lagu soo hirto ayaa samayseen taa macnaheedu waxay tahay dhallinyaro door bay ku yeelanaysaa waxbarashadii suugaantii wax soo saarkii amnigii la dagaalanka fikirka xag jirka ah iyo dibudhiska dalka dhammaantiiba marka cududda keliyaynu ku xisaabtamaynaa waa idinka halkaas kaga sii adkeeya wada shaqeeya midnimo muujiya isu laab furnaada siyaasadda marka laga hadlo waxaan doonayaa munaasabadan inaan uga faa'iidaysto aragti khaldan oo loo fasiro siyaasadda waxay dadku u haystaan qofka hadduu siyaasad ka shaqeeyo inuu wax khiyaameeyo wa hebel waan siyaasadeeyey waxaad arkaysaa hanayga raalli ahaadaan hadal gefna u eeg oo aan marar badan dadka qaarkii ka maqlay xildhibaanada golaha shacabka ka maqlay oo ah annagu masaajid kama shaqaynee siyaasad baanu ka shaqaynaa taasi waa gef weyn alla iska ilaaliyo siyaasadda sharciga xalaashii waa horumar waa horumarka qofka waa dhowrista sharafta qofka waa abuurista siyaasadaha iyo shuruucda dalka midnimadiisa wadajirkiisa horumarkiisa manaafacaadkiisa ka shaqaynaya markaa siyaasaddu waxay u adeegtaa wanaag uma adeegto xumo waxay u adeegtaa horumar uma adeegto dib u dhac waxay u adeegtaa wadajir uma adeegto kala qaybin waxay u adeegtaa in difaaca qaranka laga shaqeeyo meelna la gaadhsiiyo uma adeegto dibindaabiyo iyo in laba diblo xukuumadda iyo dowladda loo xiro waxay u adeegtaa dhaqaalaha inuu kobco uma adeegto in la abuuro fursad kasta oo lagu dabandaabiyeyn karo inaan horeba loo soconoo loo qaadin tallaabo dhaqaalaha wax lagaga qabanayo marka aynu kala saarno siyaasadda sharciga ah ee xalaasha ah ee islaamka ah ee ku salaysan ummadi inay jirto iyo siyaasadda qalloocan ee maakiyaafeli iyo filosofigiisu ay hormuudka u yihiin wax badan baan akhriyey filosofiga maakiyaafeli iyo dadka aragtida aynaan dhaqanka iyo taariikhda inala lahayn ee guracan ee ay dadka qaar uun soo bowsadeen ee dabeedna ay yidhaahdeen annagu kama shaqayno masaajide siyaasad baanu ka shaqaynaa taa macnaheedu waxay tahay xasad uun ka shaqee taa macnaheedu waxay tahay dibindaabiyo uun ka shaqee taa macnaheedu waxay tahay dibudhac uun ka shaqee waxaynu ka shaqaynaa siyaasadda dhallinyaradu ka qayb qaadanaysaana ay tahay siyaasadda xalaasha ah ee horumarka dalka hormuudka u ah ee amniga hormuudka u ah ee horusocodka hormuudka u ah ee midnimada iyo soo celinta sharafkii iyo karaamadii soomaaliyeed hormuudka u ah ee hormuudka u ah in madaxweyne farmaajo aan fursad siino ee hormuudka u ah xukuumadda nabad iyo nolol ee ra-iisul wasaare xasan cali khayr ee hogaamiyaha u yahay inay hana qaado dalkana meel fiican gaadhsiiso labadii sannadoodeen jirnay wax badan baa inoo qabsoomay 72 sharci baa xukuumaddu ansixisay 50 siyaasadood iyo ka badan ayay yagleeshay oo lagu dhaqmayaa aynu wada shaqayno gacmahana aynu isqabsanno waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo hal beyd oo dhallinyaray maanta dhiiranaanta iyo isku xidhnaanta aynu u baahannahay halkaynu maanta joogno ee laynagala dagaalamayo waxbarashadii laydinkala dagaalamayo amnigii laydinkala dagaalamayo horumarkii laydinkala dagaalamayo inaad nabad ku soo toostaan nabadna ku kacdaan waxaanu leenahay diidnay dhallintii waddanka iyo dhulkaanu naho labeeb iyo dhadig wax meel dhiganno inaanu dhalaniyo inaanu dhimaniyo inaanu dhisanno maantaan waxba nooga dhexay waa mahadsantihiin shuruucnaha qaran ee labaad ee dhallinyarada soomaaliyeed si rasmi ah ayuu inoogu furan yahay